isku horimaad ayaa ka dhacay magaalada Laascaan wadee xarunta gobolka Soolkaasi oo u dhaxeeyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland iyo huwanta ka amar qaadata garaadada goob joogayaal ay warbaahinta xuquuqaha la xidhiidhay ayaa waxa ay noo sheegeen inay ku horeeyeen gacan qaadka ciidamada huwanta kuwaasi oo ka bilaabay iska horimaad aan sidaas u buurnayn goobaha lagu magacaabo taangiga biyaha iyo maraaga oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland turturmada tani maxay ahayd hadaba ujeedkeedu khasaare intee leeg ayaa si ka soo gaaray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa garaadada warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool subaxnimadii hore ee saaka gacanqaad ku bilaabmay saanada culus oo ay ciidamada huwanta ahi horkacayaan ayaa ka dhacay duleedada magaalada Laascaan kaasi oo ay ku fulinayeen ballanqaadkii garaad jaamac garaad cali oo dhowaan sheegay inay Soomaaliland iyo iyagu aanay sii wada joogayn halkan hase yeeshee fariinta saaka ay direen ayaa waxa ay foolka ku haysay inta aynaan u gelin khasaaraha ka soo gaaray laba qodob Number 2 waxa ka ahayd hadalladii uu Mr. Jaamac mariyay warbaahinta maalintii ciidda in laga dhabeeyo hase yeeshee halkii ay awoodoodu gaarsiisay unbay wax dhigeen qodobka labaad ayaa ahaa in dhaqaalaha iyo saanadu ay gabaabsi ka yihiin taasi oo ay fariin u dirayeen qurbajoogii quudin jiray oo dhowaanahan madmadow ballaadhani ka galay shaqada ay wadaan iyo guulaha ay ka gaarayaan sidaa darteedna qaarkood ay goosteen dhaqaalihii ay bixin jireen waxaana la arkayay muuqaallo loo duubayo dadka qurbajooga ah iyo qaarkood oo khadka ku jira lana tusayo meesha ay wax marayaan tanina waxa ay ahayd ruxruxasho dhinaca dhaqaalaha si mashruuca magaalada Laascaan uu u sii socdo muddo kale hase yeeshee istiilkaasi oo awooddooda ahaaba qiimo fudud kuma uu kicin sida goob joogayaasha dhinacooda ahi warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen 29 askari ayaa ku nafwaayay iska horimaadkii saaka ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaga gacan horreeyeen sida oo kale waxa ku dhaawacmay 64 askari kuwaasi oo iminka dhaawacyo culus qaarkood yihiin laguna dabiibayo magaalada Laascaan oo aan lahayn daryeelkii caafimaad ee ay u baahnaayeen dadka ay wax ka soo gaareen iska horimaadka saaka tanina waxay caddaynaysaa huwanta garaadada ka amar qaata inaanay haysan awood ay ugu babac dhigaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland kaasi oo ka dhisan dhinaca tababarka sida oo kalena ku qalabaysan saanad casri ah oo geyiga Soomaalida aan oolin waxaana waqtigan xaadirka garaad jaamac hadafkiisi ka soo haray iyo xulufada gobolka Sool xiisadii Laascaan oo weli way socotaa taasi oo ay isleeyihiin Soomaaliland ayay nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda wax yeeli karta wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed